ما دام هناك وسارة دي أي ساعة صوت دياريسي أو صندوق دي لوغو تلقى لي أي دبولي هين عيدا كبلوس كلا أن تيسنا أن دبول كلا لقى قادي كر أي وحان أحول أني سراكيش ماشى فردا هذا هرت أنا كم وقتها فرح بدن سرقال كست أو كم ذا إن ومسؤول كنغلا قاب أما صندوق حرن مانتي إن ومعركتي مسؤولية ده أقاده فوريتان كلا فرايو صندوقاس ماشى لغو فرايو إن أي نقطة ماشى لغو تلاجلي قف كفرايا أنا ونقطة قف كي لغو تلاجلي إنه فرا مسؤولية ده أنا وأسوء أوقات مركا أنت هربنا هنا عن السوشي أجنو وحوي يعني كو جوالا الدلكا إيو عاصمة ده من هذا الجوجنو دمان عيدا كبوليس كمال كست وجوجو وحي ديارو يين مانتي oo heegan oo ugu jiraan oo isugayaan in ay qaadaan itaxaankaas masuuliyadiisana qaybta ay kala yihiin ugu weyn inay ka qaataan rag hadda saraakiil inaga maqan oo gobolada joogtaana waxay sugayaan waqtiga uu soo degi lahaa iyo goobta ku soo degi lahaa waxaanu diyaarinay sargaalkii qaadi lahaa oo qarkood halkan fadhiyo oo gobolada tagay kaloo tagayaana wuxuu sugayaa sargaalka iimaanaya ee sanduuqa waday xilligu iimaanaya iyo goorta uu soo dagaayo marka mas'uuliyad wadareed guud oo qaran ay ciidanka booliisku ay dareemayaan inay gudanayaan oo maaragtay diyaar u yihiin hadii aan laydmo waxaan rabnaa marka sargaalka koow ama gobolha aado ama kan maanta qaybta guud ka howlgalaya saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin in ay ogaadaan wax yar oo ka qaldama sanduuqaas habraacyada loo dejiyey itixaankaas ku jira haddii uu ka qaldamo ama uu isdhaafo ama saacaddiisii ha ahaato ama warqad maaragtay si qaldan ooga baxday ama nuuc doonahaada qishkaas in ay dhammaan dalkoo dhan inay saameynayso marka sanduuqa loo dhiibaayo iyo goobta mas-uulka looga dhigayo sargaalkaas inuu mas-uuliyadeeda asagu uu qaato cidnana ayna la wadaagin habraacyada ay wasaaraddu ay dejisay ee loo galaya itixaanka ee loo diyaariyey kormeeruhu uu kugu weheliyo adiga sanduuqayaha mas-uuliyadda iskale amniga itixaanka in ay noqoto mid isku mid ah oo isku maaragtay la isku xushmeeyo adigu waxaad haysataa sanduuqii baad haysataa kormeeruhuna wuxuu haystaa furihi isma xukuntaan kormeeruhu tilmaamuu ku socdaa iyo habraac la dejiyey oo loo dejiyey sanduuqan in lagu furo meeshii loogu talagalay in lagu furo eed wada ogtihiin idinku adiga iyo kormeeruhu aada ogtihiin war halkan ma ahayd meeshii loogu talagalay haa dadkii dadkan miya haa ma hubtaan waan isla fadhina halkaas in amarka guud ee soo baxa markaas ha la furo markii la furo maadadii loogu talagalay laga saaro kadibna aada xidhato sanduuqaaga aada go-aaga kugu xidhxidhnaado kadibna asagoo badqaba aada oo ku soo celisaan meeshii loogu talagalay waraaqda ama waxaa laga saarayo ama maadada laga saarayo sanduuqaana inaad saxiixato oo ka saxiixdo saraakiisha shaqada kula lewada ee kormeera kaa qaaday maaragtay dhiibaya baasha marka qodobka koowaad ee ah mas-uuliyadda ilaalinta iyo badqabka itixaanka sargaalka sanduuqa haya ee loo dhiiba ee berita lagu wareejin doono adaa lagugula xisaabtamaya mas-uuliyadaadka ka dhalan doonaana waxay noqon doonaan haddii ay dayacaad ay timaado ciqaab bay noqonaysa marka waxaan kugula dardaarmaynaa maanta waxaan dareemayaa saraakiisha intooda badan inayna ku cusbayn qaabka iyo habraaca ay soo dejisay wasaaradda ee itixaanka loo qaado kuma cusba waxoogaa waxaa lagu daray keliya in wax lagu daro maaragtay horumar lagu soo kordhiyey marka intaasna waa inta lagaa rabo maanta isugudda inaad u adeegsato oo maaragtay aada ku shaqayso marka mas-uuliyaddaas adaa iskale cid kulala lama arko inaan maaragtay teenna aan ka soo baxna haddii aan laydmo
saraakiisha shaqada ku jirta ee loan ugu tala galay itxaanka inay ka shaqeeyaan hadii aad dareentaan wax caqabad ku ah in balqabka itxaankan caqabad ku ah waa inaad si degdeg ah aad ula xiriirtaan fadhigiina iyo madaxda idinka sareysa ee diyaarka u ah joogta goobaha howlgallada lagu hoggaaminayo si degdeg ah tallaabo looga qaado intaas waxaa dheer qishka waxa la yidhaahdo ama shaqo xuma ku dhex jira shaqada ee shaqada xumeeya ama ha noqdo sargaal ciidan ama ha noqdo askari ciidanka ka mid a ama ha noqdo kormeerayaasha iyo macalimiinta qof kasta oo shaqo xumo aha oo ku dhex jira itixaanka ku dhex jira oo aad u dareentaan inuu ka shaqaynayo waxaan maaragtay munaasab ku ahayn shaqada socota tallaabad ka qaadaysaan goobtaasaa lagu qabanayaa isla markaa waxaa la waafajinayaa sharcigaa la waafajinayaa ama kormeera ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama askari ha ahaado nuucu doonaado ama macalin ha ahaado annaga waajibkeenna waxa weeye waa sugidda badqabka itixaanka maalmahan oo dhan waxa aan ka joogi waayey oo aan ka fadhin waayey dadka iga soo wacaya deegaanada fogfog oo leh imtixaankii sanadkan waxaan doonaynaa in dowladdu ay noogu keento deegaanka aan joogno markaa deegaano tiro badan oo aan horaan la gaari jirinna waan gaarnay kuwa hadda ay suuragalka noo noqon weysana insha allah tacaala haddii ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda ayaan gaarsiin doonaa waxaanu go-aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto arday soomaaliyeed meeshuu joogana inaanu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyno haddii ilaahay yidhaahdo in yar baan rabaa inaan ka sheego marka imtixaanka iyo ahmiyaddiisa imtixaanku meel laysku ciqaabo maaha laakiin imtixaanku waa markhaati markhaatiguna ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi markhaatiga ilaahay dartiis u fura wa aqiimu shahaadata lillaahi markhaati beenaaluhu waa xaaraam diintu xaaraam ku yahay dadnimadu xaaraam ku yahay marka waxa aan ka markhaati kacayno ee ah ardaygani waxa uu xaq u leeyahay inuu shahaadadaas qaato meesha lagu tijaabin karo markhaati kacanagaas waa imtixaanka marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco waxa ay asaas u tahay markhaatiga aan bixinayno haddii imtixaanku ammaanadiisu hagaagi wayso shahaadadiisana sax ma noqonayso hadday shahaadadu sax noqon wayso ardaydeennu ma sii heli doonaan wax fursada oo waxbarashada ay horey ugu sii wataan ma sii heli doonaan yacni waa la tuuri doonaa shahaadada qaranka uu bixiyo ardayda soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo wasaaradda waxbarashada hay-adaha tacliin sare ay bixiso oo adduunka markay tagaan meel kasta oo ay ku tagaan inta la fiiriyo systemka laga arkaayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale kadibna loo ogolaanayo inuu waxbarasho sii wato laakiin haddii ay dhacdo inay muuqato adduunka ay u muuqato dowlad dowladaha ka mid a adduunka hadday u muuqato in shahaadada soomaaliyeed si musuq maasuqa lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuq maasuq ah waa la isu sheegayaa adduunkana uu isu sheegayaa albaabadoo dhan way soo xirmayaan marka arrintu waa ka weyn tahay arday yaroo miskiin ah ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyey oo fursad loo siiyey si uu imtixaan ugu gudbo arrintu way ka weyn tahay amniga qarankeennaay ku xiran tahay aqoonsiga qarankeennaay ku xiran tahay mustaqbalkeennaay ku xiran tahay marka in arrinta meeshaas sare laga fiiriyo oo meel hoose aana laga fiirin waa ammaano aniga hadda ma garanayo mararka qaar waa isweydiiyaa goor maan gaari doonaa inaan imtixaan kale ilaalin doonin wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay marxalado badanaan soo marnay waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka galayso
إن الله بيه مصادق تام فصل كي كوباد الدكسيك السرة كي لباد الدكسيك السرة كي صدحاد الدكسيك السرة كي أفراد الدكسيك السرة والإجابة تجي أنت سان على يالي هله بيه هل قول لابتو يعني تيم آد أطر بدن أو وزارة كترسن أي أفر بلود الله صور دافي أسو جيدي أرده يقنصح دير جوغو إن الله صوه بيه إن لمبر كيس أصحي هاي مقعيس أصحي هاي رو لمبر لو سميه سور كيس الله هايو موقال كيس أحيسين هاي درجي سسنده الله صور دافور دن أوي تامر كان كسو قدبني وحان أسو قدبني امتحان كالدجين هايو إنو يهاي امتحان مستواها لقرب امتحان كجوغو سي عدالتنا كوليسان إلا لسو قاري مركا ماشا هاد أدين كأد كلاقبستين ماشا هادين كلاقبستين وحاوا امتحان كي واديار قفكي قري لها واديار قوبتي الوقر الهاي واديار أمنيقي سيئي أمانة دي سياد أدين كمسؤول كتين وحاين اسكو اقنا هاي امتحان كو وحل اسكد داليو وقفك أودها يساسا كفي عن يساسا كفي عن ماه هبراع قرن أيوليه سعدي كحد قدبت ووزارة وحبرشة كترسا أم عدي كلا مسؤولية كله لوغلا حسابتم لما وحن أمالين يا سراكيشة ورقضا لغا صحيح مسؤولية المصيحين قف كستاء سركالة ورقضا لغا صحيح قف كستاء امتحان كشغا كله لقب الله بكو سوه بنا مقعيدة أرضيدة يليسك امتحانك قلاي ورقضها لقى صحيح كو امتحانك دجناي بلنقاضها لقى صحيح كو امتحانك دابعاي بلنقاضها لقى صحيح كو امتحانك حريناي بلنقاضها لقى صحيح كو امتحانك قاضاي يكو سوه بنا يكو سوع لناي يقفك مركو قلا نفتي سأرضي كل مسك استوحبا لقى صحيح انت وحاوا اني نو سهلناتو هدي اي دعد اني ميل وحكي خلدمين عدة ماشي سو حكي خلدنتي ان لا اوغان دونو هدي الى هيرا وحان رجينيا تليها وحا او شيغي ان دد لو محكمدين دونو اني وحان بلن قادينا ان شاء الله تعالى ان دد بدن لو ابال مارين دونو ان دد بدن لو ابال مارين دونو هوش مركي اي سو دماتو حبسميده اي هفنانتا أي هو شلاده